gabadha markii farmaajo laga guuleystay miyay qudha isdhaafisay oo nafta isdhaafisay isdishay gabar ku sugan gobolka galgaduud ayaa farmaajo dartiis nafta isu dhaafiday oo isdishay waa arrin musiibo ah subxaanallah ilaahay u naxariista ayaan leenahay daawade adigu naftaada miyaad isu dhaafin lahayd qof aad jeceshahay oo siyaasi ah haddaba arrintan halkee ayay ka dhacday gobolka galgaduud degmadeesa ayay ka dhacday waxaan kuu hayaa warbixin arrimahan ku saabsan bal marka hore inta aan u gudagelin iyada oo faahfaahsan muuqaalka lay gale una ducee gabadhaasi inuu ilaahay u naxariisto si sheer gale oo la wadaag asxaabtaada si ay u arkaan arrintan musiibada ah ee ka jirta gobolka galgaduud ee gabar dhan oo markaas nool ay nafta isu dhaafiday jacayl ay u qabto farmaajo dartiis maadaama doorashadii looga adkaaday gabadhan oo da'deeda lagu qiyaasay 20 jir kuna noolayd gobolka galgaduud gaar ahaan magaalada cabudwaaq ayaa waxa ay sheegtay in haddii farmaajo doorashada looga adkaado ay nafteeda u hurayso gabadhan oo ku sugan degmada cabudwaaq ee gobolka galgaduud ka hor inta aysan isdilin ayaa waxa ay markaasi sheegtay in haddii maxamed cabdulaahi farmaajo laga guuleysto ay nafteeda isdhaafin doonto oo ay nafta u huri doonto maadaama ay madaxweynaha ay aad u taageersanayd ciilka ayaa ka batay sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka ee ku sugan degmada cabudwaaq sidaas la ajigeed ayayna nafta isu dhaafisay waxaana arrintan ay noqotay mid aad looga hadalhayo degmada cabudwaaq ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya haddaba arrintaasi si aan wax badan uga ogaanno ayaa waxaanu wareysanay mid ka mid ah dadka ku sugan degmada cabudwaaq oo arrintan goobjoog u ahaa isla markaana faahfaahin buuxda inaga siiyey ay uhilin waayaan dalka inay isdilinto gabadhuna waxaa weeye markii hore sheegtay shaacisay markii farmaanto laga guuleystana way isdishay gabadhaasaasay ku dhacday waxaan ku weydiiyey walaal adoo iga raalliya gabadha markii farmaajo laga guuleystay miyay qudha isdhaafisay oo nafta isdhaafisay oo isdishay waa gartay xaggay ka dhacda marka waaye dilka gabadha isdishay ee farmaajo dartii isu dishay waxaan ku weydiiyey gabadha markii horeeto iyada miyaa go'aansatay inay isdisho mise waxa weeye gabadha caafimaad ahaan iyo sidoo kaleeto marka la fiirsho ma fiyoobeed gabadhu mise waxay ahayd mid xanuunsan maadaama ay naf dhan isdhaafay waa gartay waa gartay waxaan ku weydiiyey walaal adoo mahadsan taageero ahaan miyay nafta isu dhaafisay mise jacayl ahaan ay u qabto farmaajo waxay ahayd dadka ciidanka lagu koriyey ciidankaas unbay aragtay oo wada faraxsan aabaheedna wuu ka soo jeeday xubinta 20-aad ciidankii ahaa oo difaaca jiray dalka sidaasay macnaha u jeclaa kama garata waxaan ku weydiiyey caro ay ka carootay xasan sheikh miyay nafta isu dhaafisay kaas ma garan kara laakiin dinacmada mas-uulka ah oo u sheegta waxay tilmaamay isilahay haddaan farmaajo goormuu dilkan dhacay marka waayahe cabudwaaq goormuu dilkan markii habeenkii uu dhacay habeenkii ma garata habeenkii la doortay ba qoyska gabadha ay ka dhalatay ma la yaqaanaa aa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 a